tan iyo waqtigii uu talada dalka la wareegay xisbiga kulmiye oo ka soo bilaabmaysa 27-kii bishii Julaay ee sanadkii 2010-kii oo madaxweyne Axmed Siilaan uu doorashadii madaxtooyada ee waqtigaasi kaga guuleystay madaxweynihii ka horreeyay ee Daahir Riyaale ayaa si weyn waxa u soo shacbaxay shirarka ay qabsanayaan beelaha Soomaaliland. Muddo yar oo kooban markii uu talada dalka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa markiiba dalka ka bilaabmay shirar beeleedyo hor leh iyadoo beel kastaana qabsatay shir ay kaga tashanaysay aayaheeda iyo sidoo kale aragtida ay waqtigaasi ka qabtay xukuumaddii talada haysay. Inkasta oo shirkii garadag ee beesha bariga Burco ku qabsatay garadag uu ka horreeyay xukuumadda kulmiye dhalatay 2010-kii balse shirkii dubur ee beesha berbera ayaaba fur u noqday shirarkii Tala iyo Tawfiiq Hoodaale Afgarad, shirkii Talaax, shirkii Wadajir ee Boorama iyo sidoo kale shirar kale oo dhowr oo dhammaantood ka dhacay deegaanno ka tirsan dalka. Shirarkaasi oo haatan in muddo aan laga joogo waxa mar kale dalka ka dhalatay xukuumaddii labaad ee xisbiga kulmiye iyadoo uu dalkana madaxweyne ka noqday murashaxii xisbiga kulmiye maantana ah madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana mar kale bilaabmay dabaylihii shirarka beelaha iyadoo ay muuqato kala qaybsanaan qabyaalad ku dhisan oo shacabka ka soo gaadhay doorashadii la qabtay dabayaaqadii sanadkii 2017-kii. Waxaana muddo yar kooban kadib doorashada buurta gacan libaax u baxay beelaha Garxajis kuwaas oo yeeshay shir xasaasi ah oo ay ka soo baxeen qodobo ay liqi kari weyday xukuumaddu isla markaana ilaa maanta ku taagan kuwaas oo jawaabtoodana ay beelaha Garxajis ka sugayaan ciddii ay khuseysay ee ay ku socodsiiyeen. Dabaylaha shirarka beelaha oo aqaar markasta laga filan karo inay si weyn uga qarxaan dalka ayaa markan oo sanad iyo dheeraad uu talada dalka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa shirkii labaad ku dhawaaqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow kaas oo sheegay inay yeelanayaan beelaha wada dega magaalada Burco ee deegaanka ku kala bariga iyo galbeedka kuwaas oo siyaasad ahaan si weyn ugu kala tagay doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada iyo doorashooyinkii ka horreeyay. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedkii sida Bareerka u taageeray musharaxnimadii Muuse Biixi Cabdi balse markii dambe noqday madax dhaqameedkii ugu horreeyay ee xabsiga dhigta xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii uu ololeeyay ayaa haatan si toosa ugu horimid dowladda haatan jirta iyo hogaamiyaha dalka hagaya. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaana markiiba walaac weyn iyo cabsi ka muujisay dhawaaqyada ku saabsan shirka uu ku dhawaaqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Boqor Cismaan oo haatan ku sugan waddanka Imaaraadka ayaa si weyn u salugsan madaxweyne Muuse Biixi oo uu ololeeyay waqtigii doorashada iyo guud ahaanba xukuumadda uu soo dhisay isagoo haatan u muuqda mid ka murugoonaya tacabkii uu galiyay musharaxnimadii Muuse Biixi. Xukuumadda Soomaaliland iyo Boqor Buurmadow ayaa markii ugu horreysay isku seegaya shir uu Boqorku ku baaqay oo uu sheegay inay la yeelanayaan beesha galbeedka Burco shirkaas oo uu ku macneeyay mid la iskugu soo dhoweynaya labada beelood oo aan weligood iskaashaan buuraysa siyaasadeed dhexmarin. Runtii dee wax la rabay siyaasadihii ka dhashay iyo foolxumooyinkii ka soo baxay doorashooyinkii ay qarankeenna kala fogeysay ee dowladda iyo raggii xukuumadda qabtay ay sameeyaan dib u heshiisiin iyo dadka oo isbeer xaada iyo ummad oo haddii allaba leeyahay la isu soo celiyo maadaama ay taasi aanay muuqan waxaanu ku qasbanay anagu ka beel ahaan inaanu siyaasadii ee geesha aanu reform ku sameyno iyo dib u habeyn oo cid kasta oo wax nagaga tirsatay ama cid kasta ayna kala fogeysay siyaasaddu inaanu dib u habeyn ku sameyno. Marka waxa weeye arrinkaasi uu jiraa annaga iyo beelaha Garxajis gobol ayaanu u dhignay bacda Ramadaanta Burco shirkaasina uu dhacaya waa shir walaaltinimo iyo isu dhaweyn iyo iscalool xaadasho iyo iska wareysi arrimaha xaaladu halka ay marayaan iyo qaranimada Soomaaliland iyo dalkaba loo ilaashan lahaa oo haddii allaba leeyahay loogu midoobi lahaa waxyaala fara badan ayaanu. Hadalka ka soo yeeray Boqor Buurmadow ayaa waxa markiiba sas ka qaaday xukuumadda madaxweyne Biixi. Mas-uuliyiinta isku deegaanka yihiin Boqor Buurmadow ee xukuumadda ka tirsan ayaana saf u soo galay ka jawaabida dhawaaqa Boqorka iyadoo inta badan jawaabahoodu iskugu biyay shubanayeen inay ka hor yimaadaan shirkaasi oo aanay muuqan sababo lagu hor istaagi karo maadaama oo ay dalka hore uga dhaceen shirar fara badan oo kan ka horreeyay balse sababaha ay xukuumaddu saska uga qaaday ayaa loo sabir saaraya dhaawac ku yimaaday iskaashan buuraysigii siyaasadeed ee hore uga dhexeeyey beesha madaxweynaha iyo beesha Boqor Buurmadow kuwaas oo heshiis hore u dhexeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayin Axmed, gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo qaxootiga Cabdikareem Xinif iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Cid Faysal Cali Waraabe oo la safan xukuumadda ayaana isku meel iska taagay shirkaas uu ku dhawaaqay Boqor Buurmadow. Siyaasi war siyaasad maaha inaan kolba beelaha shariyo maaha marna jeegana shirto marna beelbar shirto maaha
وحالينا وقلدية مقالا سبقركو ومدى بقر مقايبي ومدى تدكو مدية تدكو أين لمدية كاسوا سكاي ده ومدو بقول يدو شريك شرتي أو وحير هيرا هذا حلو أحمر هو شريك شرتي لكن ده بي بي سلك ما شيء شرني وحير حالة دا لأن السياسة دي لكن ما أقول بس له شيء هذا روح أسوي لك في عين واحد لك في عين وين كل جي خير شر وما قبته أنا كنا شرك خيرها النمسا عميان سنوات قرنين مركا إدى أي هدو تخو سيسابان لو يديني لكن أرمها لقاهد لها وحوية غيره وحكا الله أنه بتقليه وحكا الله محانكو له داية دادك مدين تيسا شيريركي كسعودي إيري داس إنت بدن لسوو دي وكوي اللغو صعف تري مكتا كون يقوغا محانكو له داية هلا هذا اللغو بحيي إعيلا فين كسو ترمي كانو كوار هاي نكاوي وأن لسلوغي وأن لسلو أقرأي وأن كرفنتي بغركة وحاولون كيلتي سي ولا تبشر سنة الشخصية المقابل يعرف وكيلي القبوم با كيلتي سي إذ إلي علاقة بكرتان وصوركة markala ayuu boqor buurmado ku soo noqday saaxada waxaanu jawaabo kulul oo xambaarsanayd ee culus ku soo galay qaar kamid masuuliyiinta xukuumadda ee ka jawaabay shirka uu ku baaqay kuwaas oo ay isku deegan yihiin waxaanu banaanka keenay dhalinyaraha ay leeyihiin ee dul hoganaya horta anigu ma doonayo gudoomiye xisbiga uu cid inaan oo imaraadkan wada jubna waanu ka wada hadlayna arrimahaas oo kale uu wax weeyaan anigu waanu ka wada hadlayna laakiin anigu wax weeyaan inuu madaxweyne qaranku markuu been la shirayay oo hadii la leeyahay beela gar xajis uu lahaa baan la shirayaa inaannu kaba hadlin oo ma aanu arag in magaranaysa ay khalad tahay anigu waxaan arkay maxamed ka in arrinkaasna waxa weeyaan si adag ba uga muuqdin waxa laga aadana kumaan hadlin fulina kala dheer ku ahay cabdikariin wuxuu ahaa inaan ku wanaagsan wuxuu bartay diinta quraanku xifdiyay madrasadu hayay iyo ELKC oo caylad 20 caruur iyo laba xaas kooban intaba ayuu gacanta ku hayay labadiiba waxa tabayay masaajidkan uu tii arurtii iyo eelkii xaasaskiina way tageen 15 sano uu ka soo maqaa waxaan qabaa markay kafeen weeyay waa taqaanaa meherad intaas oo xayladii aan meherad masaajid tujisiin aanay kafeen markuu ka soo waxa weeyaan uu ka soo barakacay uu hargeysan yahay waxa weeyaan madrasadiisii hore wanaagsanayd madrasad taxun ayuu galay oo 15 sanadoodba siyaasad cay iyo telefishinno iyo waxyaalaha aanu dhaqan u lahayn been ku arkay runti nin been yaqaana kumaan ogeyn laakiin waan ka xumahay inuu ka been sheego shirki been u wada galeen iyo heshiisyadii been u wada galeen oo yadoo waxba kama jiraan ee aanu balaaso ku wada galay ee burca ku wada galay ee hargeysa ku wada galay ee madaxweynuhu iyo guddidii hoodaale ee guddidii labada beelood iyo salaadiintii labada beelood ay wada galeen heshiiska oo xisbigana wax la iskaga ogaa wadatashigana wax la iskaga ogaa waan qabo cidda ku dhahay wax ka beeshay inaanay beeshi ahayn aan walaalo ahayn aanay waxba ka bedelin cidda ku dhahay wax ka bedeshana madaxweynaha iyo siyaasadiisa ay tahay cabdikariinna ay tahay tuu ku shaqaynayaana ay tahay aragtidii ruuyatul qadiic wax la yaado weerar iyo weerar celis ay isdhaafsadeen boqor buurmadow iyo xukuumadda madaxweyne muuse bixi kadib waxaa safka soo galay isla markaana boqor buurmadow la saftay xisbiga mucaaradka ee wadani kaas oo sheegay in shirka uu ku baaqay boqorku uu yahay mid la qaban karo xoogyaha guud ee xisbigaasi khadar xuseen ayaa sheegay in beelaha galbeedka iyo bariga burca ay yihiin qaar shiri kara isla markaana isku iman kara hadday cidi shirayso dadka reer somaliland muddo dheer bay soo shirayeen shirarka ay dadka reer Soomaaliland inta badan galaan maaha shirar umadnimada iyo Soomaaliland iyo wadajirkooda shar maxaan ku dhacday u keena anigu waxaan shakhsiyan iyo xisbi ahaan baruntii aan qabnaa inay wax wanaagsan tahay inay dadka maxaan ku dhahdaa deegaankaasi burco ay soo yimaadaan ay shiraan inay ka sheekaystaan duruufaha ku gadaaman gobolkooda duruufo far badan baa gobolka Togdheer guud ahaan haddaad eegto ku gadaaman oo ay idhaahdaan inagoo reer Burca sidee baynu danti burco maxaan ku dhahdaa aynu u raadinaa anigu waxaan u aragnaa inay sax tahay inaanay dhibnahayn dadka ka qaylinaya arrintaas ee dhibaatada maxaan ku dhahdaa calaamka ka muujinaya waxaan u arkaa inay reer maxaan ku dhahdaa dadka deegaankaasi ay ka gardaran yihiin reer Burca waa inay ka feejignaadaan inaan hargeysa nacayb looga soo dhoofinin hargeysa nacayb hore loogaga dhoofiyey inaan hargeysa nacayb looga dhoofinin
inay jacaylkooda iyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda maxaan ku dhahdaa ay gumdhig adag maxaan ku dhahdaa u sameeyaan ay danahooda ka wada hadlaan oo ay ka sheekaystaan. Marka inaan bayr laga yeelanin ayaa runtii aad iyo aad muhiimad. xukuumadda oo markii horeba u nugleyd isla markaana ka damqanaysay dhawaaqyada boqor buur madow ee la xiriira shirkan ayaa markana makaa ka qaaday dhawaaqa xisbiga wadani iyadoo u jawaabida xogeyaha guud ee xisbiga wadanina. dhabarka loo soo taabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta cabdinaasir cumar jaamac, kaasi ay isku deegaan ka soo wada jeedeen xogeyaha wadani, waxa uu ka jawaabay aragtidii uu soo bandhigay ee xogeyaha guud ee xisbiga wadani uu sheegay inay ka qabaan shirka uu boqor buur madow ku dhawaaqay ee dhex maraya beelaha bariga iyo galbeedka burco. wasiir ku-xigeenka ayaa jawaabtiisa ku salaeyay qaabkan: wuxuu aada ugu dheeraaday runtii oo uu madaxweynaha ku diray madaxweynaha qaranku inuu magacaabay wasiirriyo wasiir ku-xigeenno aan taya lahayn. run ahaantii xogeyaha waxaan u sheegayaa waxa weeye oo xusideeda mudan, madaxweynaha qaranku wuxuu qaranka u magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno dalku ay mid u yihiin. wuxuu magacaabay wasiirro iyo wasiir ku-xigeen dadka mideynaya oo garanaya deegaan walba bahiyaan ololeyda ka jira. madaxweynaha qaranku wuxuu dalka u magacaabay wasiir ku-xigeenno og duruufihii dalkani soo maray. marka arrinkaasi arrin gef iyo wuxuu ahaa iyo ceeb ku ah inuu kasoo baxo mas-uulka xisbiga wadani sida aynu marka qaar sucanaano lixdankiiba wax naga khaldameen ayaa tana sheeko u noqon doonta laodhan doonaa xisbi ka mid a xisbiyadii jiri jiray oo 80,000 oo cod laga helay ayaa ubadka iskuullada loogu dhigi doonaa ayaa ka sheekeeya xanaf iyo beelaha israacay oo strategically sidii udub baa la waayi doonaa. intaas kadib wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatre, hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Kalaar iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucd Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa magaalada Dube kulan kula qaatay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow, iyadoo kulankaasi kadib uu eges wasiir Qabyatre sheegay inay dhexdhexaadinayaan xukuumadda iyo Boqor Buur Madow. may aan arrinta boqorka in wixii maani xurgufa ee dhex yaalla ama lagu kala cabanayo xukuumad ahaan iyo boqorku inaan taa ka odayna mooyaane arrinta shirka uu ku baaqay arrin aangelin, laakiin waxaan isku baynaaniya faysan iyo cali khaliifa in uu boqorkuna hawshiisa soo dhigo oo inaan leeyaha wax dambe laysu marin. boqorkuna uu la aqbalay inaan ka odayno oo laysu soo dhaweeyo, waayo boqorku waa boqorkeenii, waa odageenii, ma kala maarmayno. xukuumaddanana raggii tacabka usoo galay buu ka mid ahaa iminka tacabka faraha badan ku bixiyey. waxaa laga yaabaa uun qoladii lamiyahiyaha ayaa iyaga laftooda waxoogaa hadallada, laakiin isaga laftiisu ma foga. taa waanu ka odayna oo waxyaabaanu ka wada hadalno bay ka mid ahay, waanu ka odayna inuu boqorkuna wixii dambe inuu hadalka hakiyo oo aanu wax miiriyaa laysu marinaya inaan daldib loo dhigso. ishuugaas bay ka mid ahay. dhinaca kale waxaan weli jawaab laga hayn in madax dhaqameedka beelaha garaxjis ee galbeedka burco, kuwaas oo aan ka jawaabin dhawaaqa boqor buur madow isla markaana aan soo bandhigin siday u arkaan dhawaaqa madax dhaqameedkaasi miisaanka kuleh Soomaaliland iyo beesha bariga burco, balse waxaa la dhowrayaa in maalmaha soo socda ay caddeeyaan halka ay ka taagan yihiin shirkaasi. sidoo kale waxaa magaalooyinka burco iyo Hargeysa laga dareemayaa shir ay qabanqaabinayaan qaar ka mid a dhallinyarada kasoo jeeda beelaha wadadega magaalada burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo sheegaya inay haatan diyaar u yihiin inay qabtaan dhallinyarada labada beelood oo lagu sii gogol xaadhayo shirka uu ku dhawaaqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow. xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi iyo Boqor Buur Madow ayaa hadda u muuqataa inay isku hayaan oo keliya qabashada shirkaasi boqorku ku dhawaaqay, kaasoo xukuumaddu kasoo horjeedo. waxaana sii socon doona weerarka iyo weerceliska ay isku hayaan Boqor Buur Madow iyo xukuumaddu oo midiba dhankiisa ku sii adkaysan doono halka uu taagan yahay hadda marka aanay isbeddel keenin dhexdhexaadinta uu ku dhawaaqay eges wasiir Qabyatre, balse waxaa la isweydiinayaa sababta ay xukuumaddu uga soo horjeedo shirka labadan beelood ee Boqor Buur Madow ku dhawaaqay. sidoo kale waxaa la isweydiinayaa qaabka uu suurogal u noqon doono shirkaasi, waxyaabaha lagaga hadli doono, go'aamada ka soo bixi doono, iyo saameynta uu shirkaasi ku yeelan doono isbahaysigii la baxay jeegaanta ee hore uga dhexeeyay beesha bariga burco iyo sidoo kale beesha madaxweyne Muuse Bixi, kaasoo haatan loo arko inaanu ahayn mid sii socon kara. intaas aynu ku soo koobno barnaamijka aynu ku soo qaadanay halka uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya Boqor Buur Madow iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi Cabdi.